بسم الله الرحمن الرحيم. اسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي. ولعلها شرفت لي دعواني برمامج كان وانا دين سلامة يا أرطا مركو ورميال كستود أتيقى دعواني سنة كالمدن دين كسو قاعدية قف كستود دعواني يبا. وحنا لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله بأنا ما هذا سكالة يعني إنه قسمي إينا إنه مارت الصورنا بسنة كان إنه قسمي إينا نتوكنو إله بأن سبحانه وتعالى وقام هذا دقنا برمامش كان عندنا لو ذاقي هو برمامش كي أفراد برمامش السلسلة هدي على إيراده أول على بيشن رمضان تندونين لو ذاقنا إن شاء الله حنوبح إن السنة كان رد يدمر تاريخ الرياض كي جتري مركا معلن كستبا قف بان سوق على ان شخصية داسو ها شخصية كوين تاريخ لبين آدمي هدي على إلى هذانا وحندون ان هدي لرهن عشر ركبرانا قف كي ربو تشيد دوين كبرمامش كنا إن شاء الله برمامش كي كيسي وقوه ريا كون نقل ولا لا يعلم حن ما انت دوني ان اذن لوبة داقو نين كالا او يساقونا ان مقا هذا محل إلى هذا ان كان نقل وحندون اذن لوبة داقو إن أصحابي كم إذا أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام أصحابي قاسي وعصام مسلم صلى الله عليه وسلم سنة كي تطبعات تاريخ الهجرية الإسلام لكن سنة كي تطبعات ذنلاه هي وحنوتشي إذا أفر سنة من النبي عليه الصلاة والسلام لنا ولا أصحابي قاسي وأصحاب قيمة بدن كله وأصحاب دتك أو بدن كي سنة أي وضيقانا قف متشر مسلمة إلا أي مجي عيسى وحلاقيا وإنه إن بدن مقلي حدو صلاة الجمعة تكذو وحلاقيا إنه معلن كستوى مقلو ويكي كستوى عنو شيء أيو إنه مر مقل على جاه دو دتك الدين تبرتي هاي وحلاقيا ومركزتو كتابك كلا فربا إنه مجي عيسى مقلو مجي عيسى أنت أنا مسلم كنا قانين وحلاقيا شري عبد الشمس بالورن شري مركو مسلمينا عبد الرحمن بالوبهي وحسي آدو قم مقع ديري هاي ويدد كوردان اوية وضيقانان أبا هريرة اللي راه با وأصحابيك يعني جليلك وحن وشي وحن أوران كريا وحويان وحافدك أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام وحنوسو قد بيه إن بضانو كم دا محال إلى هذا تعلمت الدين تينا ما أنت قاب وحبذنا الصلاة دينا الصوم تينا سين وحجينا سس كذا الله صم بحياة وحب بذن أي النبي عليه الصلاة والسلام كا كا ويلي أنا راه دوبنا بين آدم كأنه نو وهر إنه إنه سو قد بي وهذا إنه يسق آن إنه سو قد بي له وحبذن بيننا قالوا ملا سادرت نكاس أديك أنا دين لو ذاك يا أصحابك رضي الله عنه أبو هريرة الله يرحمه وحبيان مركو صوم مسلمين نكاسو حسيمي وحو قادي دالما وكدن بيه داد بادان وكم داد داد كي نبيه عليه صلاة صاحب باد الله ويسوه قوردن بميشن يبيه وحو قوان صدا انت يري ويعني ولدشوغي نبيه عليه صلاة صلاة انه اكتسا كفاروقين سادرتين نبيه وقدمين شري ولدشوغي شري ميشو شوغي وطاقنان شري بل حتى نبيه عليه صلاة صلاة وحو كبري ان ماركته ودعيه وحفدي ودعيه سادرتا ابو هريرة وحوهان شري وحمرك أمك لما يسنك بحسين شرين وحمر شيغانا موسن إلا وشرين سادر تيد مركة عيدة عضي محالة إلى هذا إنا والنبي والدين صلى الله عليه وسلم دادك وحي أركان أبا هريرة وحبادن شيغية مركة مركة ويديني لها ورأبا هريرة وارده نين قوردن باس صوى مسلمة باته وحانا حديث حقاتك كيندي وحمرك عادكم مشغول سنايدين حوالها يبينتا رير مدينة أي بيروه ده كم أقنعي كم مشغول صناع رير مهاجرين تيج قعوتي كقتل من مكان أي يعني إنه لشو ده دبران كم مشغول صناع أنا يقول حنكو قاعد شون شري مساجد كده حسا سادر تد عذوين كل جسوا هري وحكم إذا مرك قاركود عم طلع أنت إنه يعني صدح عفر إشي أيهين شرتوا مرك قاركود إلا سوح شرين مساجد كده حسا تعذوين بدن بعكسة عرورنا أنا نهين المحل إلى هذا أمي كلام برمامش كان رأسك قابا طبعا كدقيقة عكسة قابا لكن وحن جري قف إلهي سبحانه وتعالى وكو كو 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 من نستحفظ وحل سوق رياض تاريخ أنا أخري كمذا إن المروان من حكم الأورن جري وها دتك مسلمين تمر كم مقالة المدينة مثل ما عملوا جري إنه ما علنا ويعرو كده منك أوضيع وحن ربنا إن تجابيو محل هذا أبا هريرة أيدونا إنه تجابيو حفظ جيسا هو عسوم أبا هريرة ويعرو دتك هو قرأ كرارة قال له هذا إنه كم كرارة قام بدتك سكر
tariga waana u yeeray wuxuu daba fadhiisiyey daahabuu daba fadhiisiyey wuxuuna ku yidhi waxaad ii qortaa wax kasta oo abaa hureyra akhrinayo taariikh kastuu idiin sheego qora xadiis kastuu sheega qora deedna ninkii wixii oo dhan buu qora abaa hureyra wuxuu yeedho wuxuu kuri abaa hureyra bal noo waran axaadiistii nooga waran nebiga caleyhi salatu wasalam deedna abaa hureyra kalba xadiis buu akhriya marka axaadiis badan u akhriyey ayuu dee abaa hureyra yidhi okay insha allah jazaka allah khayran sanadkii dambe u yeedhay haddana ninkii kalaanigahana uu yeedhay wuxuu wax soo qaadataa sekretarigiisii waxa soo qaadataa waraaqdii aad sanadkii hore abaa hureyra ka qortay waraaqdii buu markaa ninkii soo qaaday marka wuxuu ihi akhri waxaan u yeedhay abaa hureyra bal waxaad eegtaa kelmadihiu sanadkii inoo hore inoo sheegay inuu wax ka bedelo abaa hureyra u yeedhay wuxuu ihi abaa hureyra waxaan jeclaan lahayn inaad bal axaadiistii sanadkii hore aad nagu akhriday aad haddana na xusuusisa qaar ka mida deedna sidii buu abaa hureyra ugu bilaabay xadiis bu xadiis ninkiina xadiisyadii buu eegay wuxuu yidhi wallaahi taariikhda ku qoran laba xaraf ismuusan wareejiyani muu kala hormarin xarafku sanadkii hore yidhi sidiisibuu sanadkii dambe u akhriyay saa darteed waxaa la yidhahdaa abaa hureyre laga soo wariya markuu yacni dee maaragtay waxyaabaha kale laga soo wariya waxaa ka mid a sidii hooyadii u jeclaa hooyadii waxyaabaha laga sheeg waana sian rabna in waalidiintana dadkeena aanu jeclaano waxaa lasoo wariya hooyadii inaanay marka hore diinta aanay ku raacin waxaa lasoo wariyaa inaanu maxay hooyadii dow aada u jeclaa inay diinta soo gasho maalin maalmaha ka mid a ayaa hadal haada xun ku tidhi xitaa hadal aan fiicnayn bay nebiga ka tiri sala allahu caleyh wasalam waxaa dhacday markaa inuu abaa hureyra isagoo murugeysan uu nebiga u tegay caleyh salatu slam hooyaday saasay tidhe rasuulka ilaahay hooyaday ugu ducee dedna wuxuu ku yihi nebigu caleyhi salatu wasalam ilaahay hooyada abaa hureyra soo hanuuni ducadaas ugu duce allahuma hadi umu abaa hureyra ilaahu islaant abaa hureyra hooyadii soo hanuuni wuxuu aqalkii baan kusoo noqday waxaan soo noqday wuxuu yidhi albaabkii xidhan yahy waxay ku tiri abaa hureyra joogsa halkaaga waabay maydhanaysaa markay albaabkiiga furteena xatir yuhi ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muxamed rasuulah saasuu markaa hooyadii ula jeclaa khayrka habeenii maalin uga murugay annakana waxaa lanaga rabaa dee dadkeena inaan khayrka iyo wanaagga la jeclayno hadday noqoto abaa hureyre laba arrimood inuu dadka khayrka la jeclaa waxaad ku garanaysaan waxaad ku garanaysaan dee midda koowaad dee wakaas intaasoo axaadiisoo khayr faraha badan inoo soo wariyay midda laba waxaad ku garanaysaa siduu ehelkiisa khayrka ula jeclaa dee wakaa hooyadii maalin kastaba ducada nebi maxamed caleyhi salatu wasalaam uu raadinaya waxyaabaha cajiibka laga soo wariyay waxaa ka mid a dhacdooyinka lagana yaabo inaan iskaga soo koobno in laga faa'idaystana ay tahay waxay dhahaan markii dee nebigu dhintay caleyhi salatu wasalaam muddo kadib dadku waxay iskaga tageen masaajidadii waxay ka mashquuleen diintii marka abaa hureyra wuxuu arkay masaajidadii aada u camirnaan jirayo dadkii qaarkood aabanay imanaynin saa darteed intuu magaalada dhex cararay baa wuxuu ku yidhahdaa baa la ydhaha war dhaxalkii nebiga caleyhi salatu wasalaam baa la qaybinaya masaajidadaa lagu qaybinaya maa doorataan marka waxaa dhacday markay dadku maqleen dhaxal dadkeena waxaa kusoo degay dhaxal marka dhaha adduuniya lacag qaar badan baa isku sii daayay masaajidka masaajidkii markay tegeen wax dhaxalay arki waaya inay xoolo la qaybsanayo abaa hureyra kusoo noqdeen abaa hureyra waxay ku dhahdeen abaa hureyro maxaad noogu sheegtay waxaan jirin beenku gumaanu tuhmayne maxaa dhacay wuxuu reedha maxaad kusoo aragteen masaajidka waxa waxaan kusoo aragnay dad diin baranaya dad qur-aan baranaya dad axaadiis baranaya oo wuxuu ku yidhi nebiyada haddaa dadow maxaa laga dhaxlaa wuxun baa laga dhaxlaa cilmiya lacag iyo maal lagama dhaxlo wacdigii abaa hureyra kaasu ah kan doonayna kuna ka faa'idaysanaana waxa weeye haddaad goor dambe diintan aada rabtan aada waxu qabato xitaa goor dambe aada kusoo biirto waxaa laga yaabaa inay dad jiraan wallaahi aan ku dhalan diinta maanta oo wadamada galbeedka ku muslimay oo waxay barteen iyo waxay dadka tarayana inta kale ay ka badan tahay dadkii ay ka badan aan idhaahdo ay ka badan tahay waxa dadka muslimiintu waxay tarayaan bal waxaa laga yaaba waqti ay dadka muslimiintu culays diinta ku yihiin kuwii muslimiinta waxaan ku jeeda kuwii ku dhashay hooyadooda aabooda ay ku dhaleen in dad iminka soo muslima ay wax weyn u qabtaan waxaa maalin maalmaha ka mid a iga hor yimid yacni dhalinyaro yaroon xudhiga ayaa waxaan tusay cajalad nin maraykana nin madow ah oo dadka muslimiinta dadka waaniya iminka ka mid a markaa dhalinyaro baad cajalada la daawanaya markaa ninkii wuxuu yidhi yacnimayo anigu xalkan kusoo muslimay maad garanaysaan waxaan kusoo muslimay ui jeel ku yaala magaalada kubeek meel aan gobolkan kanada waddankan kanadaan deganahay magaalada kubeek la yhaha gobol kubeek la yhahdaa jiro yacni jeel weyn baa ku yaala eriyadaasaan kusoo muslimay buu yidhi waxaan u xidhnaa buu yidhi laba qof aan dilay baa lay xidhay buu yidhi markaa ninkii sidaa ahaayee laba qof loo xidhay laba qof uu dilay u xidhnaaye laga yaaba inuu shan iyo labaatan sano kasoo cunaye laga yaaba inaan weligiiba qof muslima la kulmin
ayaa maanta wuxuu yahay halgamaaweyn oo dadka muslimiinta isagu waaniya. Wuxuu sheega waqti dadkii muslimiinta iyaga laftigooda ay diintooda ka cararay. Taa darteed waxaan leeyahay dadku xagga dambe xitaa hadday kasoo qabsadaan dariiqa dacwada iyo fidinta diinta islaamka, waxaa laga yaba inay wax badan taraan oo kuwii ka horreeya ku dhashay aanay tari kale. Saasayna Aba Hureyre ka faa'idaysan. Waxun bay u baahan tahay inuu qofku mabaadidiisa iyo fikirkiisa bedelo, inuu noloshiisa bedelo oo xagga u socdo. Sa Aba Hureyre oo kale u isdhaahdo bini aadmiga marka dhimato kadib legacy baa la yidhaha ingiriiside, maxaad ka tegaysaa? Aba Hureyre wuxuu ka tegay inuu miskiin ahaa, inaanu lacag badan haysan, inuu mararka qaarkood gaajoon jiray. Saasaa nolosha qaar loo qora. Anagu dadku kuma yidhi ina gaajoodo baha sameeyo saa sameeya, laakiin waxaan leenahay dad mabaadiila haddana noqdo oo sida Aba Hureyre oo kale magac kaga tago oo bini aadmiga wax tara oo markay ka tagaan aan xumaan laga sheegin wax wanaagsan laga sheego, odhan ummadda waxbay u qabteen aan layn odhan mudada dhib bay kala tageen. Dad baa jira maalin kasta la nacdalo, dad baa jira maalin kasta loo duceeyo. Aba Hureyre inkastuu xagga dambe ka yimid asxaabta Nabiga calayhi salaam oo kaga soo biiray, haddana waxaa dadka ugu horreeya markay noqoto fidinta iyo diin gaarsiinta. Waxaa kale insha allah aan rajaynayaa markaa fidinta cilmiga iyo diinta in laga barto ayna dadku xitaa goor dambeba ha yimaadaan intay diinta iyo masaajidada yimaadaan ay wax ka bartaan, inay dadka kalena sii gaarsiiyaan. Waxay baranayaan, anuma rabo inay culimo sheekhii masaajidada fadhiya noqdaan. Waxaan doonayaa iyagu waxay ay markaa ka shaq, hadday baayac mushtariyiin, hadday arday yihiin, hadday professoro jaamacadayiin, iyagoo waxaasoo dhan intay masaajidada yimaadaan ay diintooda ay fahmaan inay bini aadmiga kale maanta u baahanna ay gaarsiiyaan. Intaynu isugu soo noqonno barnaamijkeena shanaad insha allah, inta ka horeysa meel kastood joogtaan iyo waqti kastood joogtaanba, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.